madaxweynaha maxamed kaan waxa ku hadlayay wax qarannimaana ma yahayn wax Soomaalilaannimana ma yahayn waxaan nin ugu daran nin xil qaba ah bismillah alxamdulillah iyo ragga sharafta leh halkan isugu yimid marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi ilaahay waa mahad leh ilaahay waa mahadnaqaynaa mar walba isaga ayaanan aan weydiisayna wuxuu been inuu hagaajiyo mid shaksi hadday tahay mid faamili iyo mid qaraabo iyo mid qaran ba ilaahay inuu hagaajiyo Mustafa nishan ku sheegay anuu Somaliland baan ku aqaanay nishan ku sheegay iyo nin kale iyo aniga badan baan isnaqaanaa Mustafa halkan xafladda aynu joogno caawa iyo qadiyadan runtiina waa shakhsiyaadka cajiibka ee anigu bartay laakiin وهي هو ومعانتي لا إلا أنت هنجرني أنا ميل وحلاقة وضوء ما حول كسرته وكم أنا أما أنا قريب لي بحث أنا وقعد معي إنه واحد كرنا سنة تي واحد يتيجي شيء كانوا ده مدرس نقانا يو هي وفر بدن بكتيرو عن كرنا يو ومعانتي محافظ على ودتك ولا تشوفوا مرة أنت ولا تشوفوا ورجع محمد على كذا dadka qaarna way muuqdaan qaarna way maqan yihiin iyagoo jooga marka qudrat ilaahi waa dadka muuqda oo ilaahay dee waxaan ku raadaya muujiyey muumeeyey aad iyo aad waan uga mahadnaqaynaa hawshan uu ka qayb qaatay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ducaduna waa raaxsanto waxa weeye maxamed xaruun uu leeyahay jaxaas wanaagsan oo aad iyo qaad qiimo u leh marka isaga iyo reerkaba ilaahay barakeeyo halkaa uu ka soo saarayna waxaan ku dhahday ilaahay wax khayr qaba waa kelmadu ma raacinayaayo doorashadii baynu ku jirnaa doorashadii ficilo xunxunna way kasoo baxayaan inkastoo la qabtay oo la sheegayo ugu yaraan 5 nin maanta booliisku way soo qabteen ragii Axmed Dagax hawsha maxaan ku dhahday rasaasta ka ridayey ragga kalena waxaan rajaynaynaa in lagu daba jiro waxaan kaloo leeyahay waa rafadkii ugu dambeeyey madaxweynaha maxamed kaan waxa ku hadlayay wax qarannimahana ma yahayn wax Somalilaannimana ma yahayn waxaan nin ugu daran nin xil qaba ah wax umadi ka heshiisay oo madaxweyne u yahay oo qaran dhan laga heshiiyey oo baarlamaan la mariyay oo sheekh iyo shariif ba lagu maxaa ku dhahdaa la isku raacay inuu soo qufo oo maanta jeebka kala soo baxa saacadaha waa wax laga yaqiiqsoo runtii isagana aan ku wanaagsanayn qaranka jamhuuriyadda Somaliland aan ku wanaagsanayn maxaa ku dhahdaa gobolada gobolku joogo Somaliland qabaa'il ma aha waa qaran qura oo walaalo ah oo soo wada halgamay oo meel wada socda oo ay tahayna in maxaa ku dhahdaa la marka waxaan leenahay ummadda reer jamhuuriyadda Somaliland meel kasta jooga isbedelka ka qayb qaata rajada shacabka waxaan kaloo leenahay waa rafadkii ugu dambeeyey ha u dhaqaajineen sadkeeya wuxuu yidhi geesinimadu waa maxayo wuxuu yidhahdaa waa cagoo dhulka lagu xejiyo geesinimada la sheegaya wax kale maahe waa cagoo dhulka lagu xejiyo markaa muusiya maxamed kaahin waxaanu leenahay wixii dhacay way dhaceene waxaa sharaftii wanaaggeedu ku jira idinkoon qarankiina iyo dadkiina maxbuubka ee wanaagsan ilaahay inaydaan wax dambeeyeen wixii aad yeeli karteen waa yeesheen sidaa wanaag iyo sharaf doorashada ku gala ummadda jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waxba la isu sharaxi maayo dadku caamo maaha oo dad waxaan kala garanayn maaha qof waliba wuxuu soo qabtay iyo wuxuu galay iyo waxaan gudin waa la garanayaa raggii dhisay baan meel walba u maray muuse bari iyo banaan iyo buurba raggii u maray baanu nahay waxaanu la qabnaa un
disappointed ka ama niyad jabka Somaliland oo dhan ku dhacay ayaanu la qabnaa haddaan ka wasi anagu aan xoog nagu sii hayn rag iyaga dadisa aan xoog nagu sii hayn laakiin waa laga soo doogayo de maalmo ka adag baynu ka soo dhiibay marka waa ummad resilient oo ummadana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad bisil oo runtii duruufo badan ka soo baxay waxaan leeyahay ilaahay nabadgelyo inaan ugu dhameeyo mar labaad Mustafana waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa habeen weydna waa sheegay lacag $1 milyan oo dollar laga hooyay oo xisbiga wadani loo lacagta waxaa ururiyay hablo iyo rag odayaal baa ku jira islaamaa ku jira dhalinyara ku jira madaxda xisbiga dalalka oo dhan iyo gobolada iyo meel walba ayaa ku jira lacagta $2 milyan ee dollar qof waliba ee adduunka oo dhan ka jirta oo markii ugu horreeyay lacag inta qabada laga ururiyo waxaa keentay qof kasta Somaliland oo deegaan kasta oo Somaliland ka socda way lacagta laga ururiyay waxaa keentay waxay u arkaan badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka taa Mustafa caawa halkan uu ku bixinaya habeenkii hore oo ka dhawaaqay iyo habeen hore tii 40 kun ahaa hablo ay ururiyeen safiyay iyo hablihii kale joogay ay ururiyeen aan gidigeen wada joogay waa tip of the iceberg $2 milyan ee dollar ee maxaa ku dhacday waana rabaa inaan lacag badan tahay waxaan $2 milyan ee waan ogahay laakiin to the penny imika bishii karo inaan dib soo eego waxaan usoo kacay waxa weeye inaan u mahadnaqayo anigoo sidaan Mustafa ugu mahadnaqay habeenkii dhawaadna hablaha ugu mahadnaqayay qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbaha joogay lacagta ka qayb qaatay waqtigiisa iyo jeebkiisa iyo maalkiisa anigoo ku hadlaya musharax madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo kaadiriinta xisbiga dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa mahadaan la soo koobi karin ayaan idinka mahadnaqaynaa waxaad dalkiini iyo dadkiini aad geliseen berigaan wasiir dowlaha maaliyadda waa slogan baa jiray wasaaradda oo waxaa la odhan jiray taxiska cashuurta aynu bixino waxaa la yidhahdaa Somaliland waxaanu odhan jirnay naftaada ka qaad oo naftaada u qaada ma garanaysaa waa tax naftaadana waad ka qaadaysaa naftaadina waad u qaadaysaa dawo dhakhtar baa lagugu dhisaya iskuulaa lagugu dhisaya ceelal baa lagugu dhisaya marka lacagtan aad bixiseen haddaad qurba joogga tihiin ee qiimaha badan leh aad iyo aad ka u ballaaran waxa weeye waa mid aad naftaada ka qaaday oo naftiina u qaadeen milyan jeerna waan idinka mahadnaqayaa mar dambe Mustafa uu dambeeyey mahadnaqaasna wuu sii socon doonaa ilaa 13keeda sidaa Mustafa sheegayena qof alla qofkay maxaan ku dhahdaay wax ku dhiman yihiin ama doonayaan uu dhigo bixiyo jeebka gacanta geliya waxa la waxaad kari karto geliya waa accountka la furay dalkii jooga iyo qof alla qof dalka aad joogto cidda joogta ayaad maxaan ku dhahdaa numberka weydiinaysaa iyo accountka ku dhacayso aad iyo aad waan idinku mahadnaqaynaa allana ha idin barakeeyo waa idinka iyo family-giina salaam